وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أقول لك أن هذا المعلم خضر حسين فرح وبرنامج كيني كبر هودا يتكلم عن شرطين راديو هرجيسا كان داون شرطين تي في كرانك ومرك الله يحيي سيدني هيستوريكا غلاسكا فوانكا ما اسكندري كوبات تيرم كان كوتشرنين وحوي تيرم كيني كوبات مالنتي هوري وها ان اج شابتر كين وها او شابتر تريغا ين كهليني اي شنتي افريكان هيستوري بين كاسو هادل تاريخ دي هوري تديوغ افريكان كل هاي بين كاسو هادل وحين كاسو هادلني primitive economy waxaan soo sheegnay in primitive economy ga qayb loo qaybiyo ama kinds of primitive economy waxaan soo sheegnay hunting and gathering economy waxaan soo sheegnay waxaan ka soo hadalnay post-industrial or nomad economy inta maalintii hore aan soo sheegnay waxaan soo sheegnay dadyowga afrikaanka ah inay lahaayeen intaynay horumarkan iyo waxyaabahan aan la gaarin in u barter trade wax la yiraahdo jiray ama ay wax ku kala bedelan jireen maanta casharkeenu waxa uu inooga bilaabmayaa african waxaan hadeen slide ka eegno waxaan maanta eegaynaa indigenous industries warshadihi dalalka ay dadyowga afrika ay lahaayeen ama tusaale ahaan oo kale iyagoo aan technology kale isticmaalayn ama farsamo kale casriya aan isticmaalayn iyagu waxyaabi ay sameysan jireen ee ay soo saari jireen bay eegaynaa dadyowga afrikaanka indigenous industries warshadihi qarada aan kasoo hadlaynay afrika asalka ay u lahayd without the use iyagoo aan markaa isticmaalayn developed technology laakiin waxa iyagu iskooda u leeyihiin isticmaalaya ardayo marka page hadayn ardayo samurada in yar yar eegno page kadkeega saa waxa uu noqonayaa page 30 ama 30 ilaa 37 ayadkeega saa 10 ka oo aad kala soconaysaa buuga ardayga chapter 1 chapter 3 page 30 ilaa 37 waa slide-keenu ma ku laabanayna waana daba nidin in this last section qaybtan ugu dambeysa of african traditional economy ganacsigii qadiimka ah ee afrikaanka waxa inaki maalintii hore soo hadalnay traditional economy ama primitive economy traditional economy go badan ka waxa uu noqon kara waa kind of economy waa nooc kamid ah dhaqaalaha that is found in a rural area kaaso laga heli kara deegaanada miyiga iyo waxyaabaha soo aan adigu la isticmaalayn sophisticated technology farsamo casri ah marka African traditional economy maalintii hore primitive economy ka soo hadalnay markan African traditional economy ga sii galayna waliba indigenous industries ka waa mining oo macdan qodista handcrafts farsamada gacanta oo including ay ku jiraan basketry salad samaynta ama saladaha iyo waxyaabaha ay sameeyeen jirnay hadhuudhka lagu haadin jiray samaynteeda boitry weelka dhoobada laga sameeyay dhooba laga sameeynaa kadib maybe waa la qalajinaya daba la gelinaya ama cabeed ayaa loo dhigaya kadibna waqtiyadii ayna jirin tusaale ahaan weelkan casriga ayaa waxa loo isticmaali jiray in wax lagu shubto oo wax lagu kaydsado leader mask oo kale oo de maybe inaka tusaale ahaan oo kale Soomaalida oo kale waxa caan ku ahayd leader making ama leader work farsamada mask in kaba laga sameeysto in suumam laga sameeysto waxyaabo fara badan ana woodwork woodwork woodworkuna waxa weey farsamada deloh oo tusaale ahaan oo kale in mooye la sameysto oo deeshaygii la qoro fundaal anything deegaanka ka imanayo Soomaalidu markaa lahaayeen nature marka waxaan idhin this last section of african traditional economy ganacsiga qadiimka ah ee qaarada afrika lahayd mining macdan qodista handcrafts farsamada gacanta oo ay soo galayaan marka farsamadii gacanta maxaa soo galaya basketry salad samaynta
poetry well ka dhowada laga sameeyo salaahan oo kale ama salaahan oo kale noqonaya leader maska and woodworks iyo farsamada alwaax ama loox dheriyo kale poetry noqon karta marka oo excel tibayna makayna salt industries milixda hadayn soo eegno waa macdan dad salaahan oo kale waxyaabo fara badan baa lagu condiment wax la yiraahdo baa looga baahan yahay in salaahan bir server lagu sameeyo ama dhadhanka cuntada lagu hagaajiyo ee waxyaabo fara badan oo kale waa loo isticmaali jiray marka salty minerals waa macdan required looga baahan yahay for the livelihood nolol maalmeedka by the people dadka ayaa u baahan the livestock iyo xoolaha oo de xoolaha waa loo dhiga regional trade marka wuxuu yiri ganacsi goboleed regional trade ganacsi goboleed developed ayaa samaysmay kaasoo milixda laga ganacsan jiray because maxaa yeelay there was waxa jiray an even distribution of resources khayraadku siduu u qaybsan yahay ayaan isleekeyn oo goboladii qaarna waxa laga helayaa milix goboladii qaarna milix lagama helayo marka waxay ka dhigan tahay gobolada aan milixda laga helayna qaarada Afrika ama wadamada aan milixda helayna inay kuwa kale ee deegaanadooda milixda laga helayo u raadsadaan iyadoo marka lagu raadsanayo in barter trade marka waxa ni resulti milixdu is mineral waa macdan required looga baahan yahay for the livelihood nolol maalmeedka by the people dadka ayaa u baahan and the livestock iyo xoola nol original trade ganacsi goboleed oo marka ganacsi u dhaxeeya laba gobol developed ayaa sameysmay because maxay ilaa jeer was waxa jiray marka ganacsiga milixda ayuu ku saabsanaa regional trade kaas an even and is like in distribution qaybin of a resource de meelaha qaarba waxba caan ku yihiin gobolada Soomaaliland oo kala qaarbada waxba caan ku yihiin saas oo kale in Afrika wadamadeeduna deegaanba waxbu ilaahay hibow siiyo oo ku madhaysta wayay imakana waxay neegaynaa ayona mayro analogy birta marka oo ino si raacsan African traditional economy ama indigenous industries kiin bay ino si raacsan knowledge cilmiga loo leeyay of iron birta hard spirit throughout Africa waxa uu ku saabsanaa uu ku baahsanaa qaarada Africa oo dhan the development iyo horumarka laga gaaray of agriculture beeraha in a bunch of parts of Africa qaybo fara badan oo Africa ka mid ah was made possible waxa suuragal ka digay by the way in si baaxad leh use loo isticmaalo of iron tools qalabka birta oo tusaale ahaan hadii beeraha lagu qodanayo iyo waxyaabaha the rise soo shacab bixitaanka ay bulshada Afrika qaarada dhexdeeda ay ka soo shacab bixeen by the blacksmiths dad yoga birta sameeya ama birta tuma as a distinct class as a different class sida tabaqad gaar ah oo bulshada ka mid ah oo lagu tashado farsamadooda kam ayaa timigu deega expansion inay fiditaan ay ku timaado of iron industries warshadii marka birta ayna Afrika qaarada Afrika oo nimanka farsamayaqaanada ay birta sameeya debirti ay siyaabo fara badan u adeegsanayeen hadii madarax laga sameeyo hadii waxyaabo kale laga sameeyo wixii adigu lagu qodi lahaa dhulka haday seefatay marka waxay nidi ion birta ama xadiidka knowledge cilmiga loo leeyay of ion birta hard spirit waxa uu ku faafsanaa suuqa Afrika qaarada Afrika oo dhan the development iyo horumarka laga gaaray of agriculture beeraha in many parts of Africa qaybo fara badan oo Afrika ka mid ah was made possible waxa suuragal ka dhigay by the wide iyadoo si baaxad leh ama extensive use iyadoo si baaxad leh loo isticmaalo of iron tools qalabka birta the rise soo shacab bixitaanka ama soo bixida ay soo bixeen of blacksmiths ee dadka birta sameeya ama tumaasho kale tusaale ahaan oo kale as a distinct class tabaqad gaar ah ayaa timi marka come with waxay la timi expansion of iron in ay cilmigii birta loo lahaa fido ama warshada birta ee qaarada Afrika inay fido gold dabka gold mining macdanta dahab qodista marka ama dahab qodistu and trade iyo ganacsigu was waxay ahaayeen closely qaryoosido associated related la isla xidhiidhiyo oo lala xidhiidhiyo with the ancient medieval africanis boqortooyinkii marka qarnigii dhexe ee qaarada Afrika lala xidhiidhiyo oo tusaale ahaan hadayn soo eegno ee ood ku arki doonto insha Allah ee tera markaa ugu gudubto glasska labaad aad ku arki doonto ayaa waxa jiray boqortooyoyin fara badan oo la yiraahdo Sudanic status boqortooyinkaas arday hadayn samurada in yar soo yaray aqno waxa loo oran jiray Ghana
Mali Songhai waxaad ku arki doontaa arday oo fontriga galaaska labaad baad ku arki doontaa insha allah ee dugsiga sare saddexdan boqortooyo jiritaankooda iyo horumarkooda badanka waxaa loo aaneeyaa ka ganacsigii ay ka ganacsan jireen dahabka ama gold mining ka ganacsiga dahabka ama macdan qodista waxa ayna ku yaalleen badankoodu marka boqortooyooyinkani la eego oo wadamada maanta tusaale ahaan oo kale gaana iyo dhulkaasi ku beegmayeen sida ka aragtaba waayaan ku yara noqono slidekeenii marka waxaynu yidhi gold mining macdan qodistu dahab qodista ana trade iyo ganacsigu was waxay ahaayeen closely qaaryo si dhow associated lala xidhiidhin jiray wadaayishantii hore Medieval African commercial history qarniyadii dhexe ganacsigii ay markaa ka ganacsan jireen dad yoga qaarada Afrika waxay nidhi rise oo shacab bixitaanka aan deeg expansion iyo fiditaanka ku yimi of a kingdom is boqortooyooyinka waana la yidhaahdo waana mutaba of a central Africa boqortooyadaas oo ka jirtay markaa central Africa oo de central africa wadamo fara badan baa ku beegmayaan democratic republic of congo wadanka la yidhaha ama jamhuuriyadda afrikada dhexe iyo congo chad wadamo fara badan baa soo gelaya central africa ana ghana iyo wadanka boqortooyadii ghana la odhan jiray iyo mali iyo sangahay awi waa qaaryo u hananaya deer grows horumarkooda todo saalti milixdaane gool iyo dahabka boqortooyooyinka aan ka soo hadalnay horumarka ay sameeyeen boqortooyooyin ballaaran bay ahayn oo baaxad leh oo horumar fara badan gaadhay horumarka ay sameeyeen waxaa loo aaneynayaa inuu mas-uul ka yahay qoditaanka dahabka iyo milixda marka waxaan idhi gold mining haddaan arday aan yar ku yara celino gold mining marka waxaan idhi dahab qodistu ana trade iyo ganacsigu was waxaa ahaa closely qaaryo si dhow associated qaaryo si dhow loola xidhiidhin jiray oo ayaa lala xidhiidhin jiray wadaayishantii qadiimka medieval middle age qarniyada kelmadda medieval middle age african commercial history taariikhdii ganacsi ee boqortooyooyinkii warkaa waqtigaa jiri jiray ama qarnigii dhexe afrika and the rise oo shacab bixitaanka aan deeg expansion iyo inay fidaan oo ay ballaadhaan of a kingdom is boqortooyooyinka la yidhaahdo mowana mutaba of a central africa bartamaha afrika iyo boqortooyadii gaana la odhan jiray iyo maali iyo sangahay saddexdaa afartaa boqortooyooyin soo sheegnayba jiritaankooda waxaa sabab u ahaa awi their growth to the salty and gold imakana eeg intaas waxaan ku soo eegnay indigenous african industries oo aan soo sheegnay tusaale ahaan oo kale markayn indigenouska ka soo hadlaynay waxaan idhi milixdan ka soo bilownay waxaan idhi milixdu waa macdan looga baahan yahay nolol maalmeedka dadka iyo xoolahaba and there is a regional trade waxaa jiray ganacsi goboleed dadkaasoo developed samaysmay because iyadoo sababtu tahay uneven distribution of resources inaan khayraadka milixda ee gobollada africa aanu isku sii ahayn waayey waxa kaloo aan soo eegnay iron making ama iron bir samaynta aan soo eegnay ama birta waxaan idhi horumarka beeraha ay ka gaadheen qaaradda africa ayaa waxa uu sahlay birtu waxa ay sahashay faafitaanka ay bir samayntu ku fitay qaaradda africa ayaa waxa ay sahashay in horumar fara badan laga gaadho beeraha ama horumarka beeraha waxaan idhi knowledge cilmiga dadku u yeesheen of iron birta hard spirit waxa ay ku baahday suruwaato africa qaaradda africa oo dhan and the development iyo horumarka laga sameeyo of agriculture beeraha in a money parts of africa qaybo fara badan oo africa ka mid a was made possible waxaa suuragal ka dhigay by the world by extensive iyadoo si baaxad leh use loo isticmaalayo of a iron tools qalabka birta the rise oo shacab bixitaanka of a blacksmith dadyooga birta tuma ama sameeya farsamada birta yaqaana as a distinct class sida dabaqad gaara iyagoo markaa noqday dabaqad gaara oo bulshada ka mid a come with waxay la timi expansion fiditaan inuu ku imaado of a iron industries warshadii birta ina africa ee qaaradda africa way waxaan ka soo hadalnay ardayo gool dahabka waxaan idhi dahabka qodista iyo ganacsiga qaaradda africa wuxuu ahaa mid si badan laysloola xidhiidhiyo qarniyadii dhexe ee qaaradda africa waxaan idhi gold mining dahab qodista and trade iyo ganacsigu
waa waxay ahaayeen closely qaryoosidow associated la isla xidhiidhiyo oo lala xidhiidhiyo widaayishantii qadiimka medieval african commercial history taariikhdii qarniyadii dhexe ee ganacsi ee qaaradda africa the rise of shacab bixitaanka and the expansion iyo fiditaanka of a kingdom is boqortooyooyinka la yidhaahdo moana mutaba oo ku oli jirtay central africa bartamaha africa waa wadamada drc wadanka la yidhaah democratic republic of congo la yidhaah ane ghana iyo mali central africana wadan baa la yidhaah dee ugu jira waa wadanka africada dhexe iyo saddexdaa boqortooye oo sudanic status la isku odhan jiray oo arday uu kugu yidhi waxaad ku qaadan doontaa galaaskan sanadkan soo socda aad gelaysay galaaska labaad ee sekendariga ghana iyo mali iyo songahay awi der gros waxay u hananayaan ama ay jiritaankooda iyo horumarka ay sameeyeen bo saddexdaa boqortooyeba ka ganacsi ballaadhan oo ay samayn jireen ay ka ganacsan jireen daabka iyo milixda imakana waxaynu eegaynaa african traditional handcrafts african traditional handcrafts farsamadii gacanta ee afrikaanka ee qadiimka ahayd ama hore handcrafts waa farsamada gacanta eeg african traditional handcrafts farsamadii gacanta ee qadiimka ahayd ee qaaradda afrika lahaayee various african traditional industries warshado fara badan oo qadiima oo kala duwan oo qaaradda afrika lahaa aar waxaa ka mid ah boitry weelka dhoobada laga samaynayo way basketry sallad samaynta woodworks farsamada tusaale ahaan oo kale dee geedaha laga samaynayo ama dhirta laga samaynayo hadday tusaale ahaan mooye noqoto dhaqankeenna soomaaliga hadday fundaal noqoto iyo hadday tusaale ahaan oo kale dhiil noqoto waxaasoo dhan waxay noqonayaan farsamadaa dee looxayaa alwaaxa laga samaynayo dhirta laga samaynayo ana leatherwork iyo farsamada maska hadday kaba samaysanayeen haddii dee tusaale ahaan oo kale shandad la samaysanayo ama weel wax lagu rito sibraar oo kale ha noqoto waxaasoo dhan leatherwork bay noqonayaan marka waxaynu yidhi the process horumarka laga gaadhay of agriculture beeraha lid waxa uu hogaamiyey to the manufacture to the production soo saaritaanka of a certain essential things for domestic use manufacture soo saaritaanka of a certain gaara essential things shaye muhiima oo loo soo saarayo for a domestic use in guriga lagu isticmaalo iyo waxyaabaha gudaha lagu isticmaalo marka waxaynu yidhi african traditional handcrafts farsamadii gacanta ee dadyowga africa ay lahaayeen waxaynu yidhi various african traditional industries warshado kala duwan oo qadiima oo qaaradda africa lahayd aar waxaa ka mid a boitry weelka dhoobada oo ka midka yihiin tusaale ahaan oo kale dedheri oo bot oo kale ah oo shaygii waa la samaynayaa dad baa dee farsamayaqaan baa samaynayaa markay sameeyaan kadib waa la qallajinayaa aidar dab baa lagu qallajiyaa ama cadceed baa loo dhigaa badanka waddamada maanta south east asia oo kale ayaa xoog ugu caana oo soo saara basketry sallad samaynta in hadhuurkii lagu haadiya iyo waxyaabaha woodwork baynu idhi farsamada dee dhirta laga keenayo ana leatherwork iyo farsamada maska daborogras horumarka uu sameeyey of agriculture beeruhu markaa horumarka ay sameeyeen lid ayaa waxa uu keensaday soo saaritaanka essential things shaye gaara oo loo soo saarayo for a domestic use shaye muhiima oo loo soo saarayo in lagu isticmaalo gudaha bots baynu yidhi jalxadaha maid laga samaynayo from the boitry dhoobada weelka dhoobada laga samaynayo the discof bots jalxadaha ama weelka wax lagu shubanayo maid laga samaynayo from the boitry made from the glay dhoobaa laga samaynaya clay dhoobaa laga samaynaya the discovery dahka qaaditaanka of a fire dabka ama dadku dee dabka ogaadeen helitaanka and the need iyo baahida dadku ay u baahdeen to cook inay wax karsadaan an store ay kaydsadaan foodis cuntooyinka lid waxay keentay to the invasion hindisaad ama ikhtiraacid invasion hindisaad in lagu sameeyo of a bots well dhoobo ka samaysan bots wereyosid waxaa loo isticmaali jiray haddaba for store in lagu kaydiyo liquid dareeraha liquid substance walxaha dareeraha such as sida water and food cuntada iyo biya waxaynu yidhi farias kale haddaynu ku celinaadaro the discovery eg waxaynu yidhi bots jalxadaha maid laga samaynayo from the boitry well dhoobada laga samaynayo the discovery helitaanka ama daahka qaadida of a fire dabka and the need iyo baahida loo baahday to cook in wax la karsado ay dadku u baahdeen an store iyo inay dadku kaydsadaan foodis cuntooyinka lid waxay keensatay to the invasion in la hindiso of a bots jalxad ama weel dhooba ka samaysan
pots were used waxa loo isticmaali jiray for store in lagu kaydiyo a liquid dareeraha in lagu kaydiyo ama liquid substances walxaha dareeraha such as the water and food biyaha iyo cuntada waxaan eegaynaa imikana basketry oo noqonaysa african traditional handcrafts farsamadii gacanta ee qadiimka ah ee qaaradda afrika waxaan idhi like sida pottery sida weelkii dhoobada laga sameeyay in ka soo hadlaynay basketry salad samaynta waa suuxa ahayd close limit si dhow associated lala xidhiidhiyo with agrarian societies bulshooyinka beeraleyda daynid waxay markaa ugu baahnaayeen saladahan ama daynid baskets waxay saladahan ugu baahnaayeen to dish out food si ay cuntooyinka u kala haadiyaan oo ay u kala saaraan the art farshaxanka of a basket making salad samaynta and a woodwork iyo farsamada adeeg alwaax were related waxaa lala xidhiidhin jiray to the construction samaysanka ama dhisitaanka la dhisaayo of a essential furniture qalabka guryaha la dhigto oo muhiima for the household furniture for the household qalabka guriga la dhigto oo hadii tusaale ahaan oo kale kursi oo kale tusaale ahaan oo kale farsamadii kursiga oo kale la sameynayo iyadoo markaa de la isticmaalayo farsamada domestic waliba domestic use-na ay tahay marka waxaan idhaahay arti farshaxanka of a basket making salad samaynta and a woodwork iyo farsamada de looxa laga sameynayo hadday kursi noqoto hadday gambad noqoto hadday fundaal noqoto we related waxa lala xidhiidhin jiray to the construction dhisitaanka la dhisay ama la sameynayo ama production of a essential furniture qalabka guriga la dhigto muhiim ah for the house oo lagu tala galay guriga oo basketry bay nidhi was associated waxa lala xidhiidhin jiray with agrarian societies bulshooyinka beeraleyda daynid waxa maxay ugu baahnaayeen salada dadka beeraleyda waxay ugu baahnaayeen to dish out foods inay cuntada kala haadiyaan daarti farshaxanka oo basket making salad samaynta and a woodwork iyo farsamada tusaale ahaan oo kale looxa were related waxa lala xidhiidhin jiray to agrarian societies bulshooyinka beeraleyda baa lala xidhiidhin jiray soo shidhin waayey leader work bayna eegaynaa marka waa farsamada maaska like sida woodwork aan soo sheegnay iyo basketrygii baan soo sheegnay leader is had been wuxuu ahaa popular industry and feature leader masku hadbin wuxuu ahaa babalaar aan industrial feature sifo warshadeed oo qaarada afrika ku caantahay in ay many african communities bulshooyin fara badan oo afrikaana there was waxa jirtay the need baahida loo baahan yahay for a leader clothes dharmaasa sandals kaba sandala bags shandada from kuwaas oo ka imanaya the skin and the hides hargaha iyo saamaha xoolaha it is often badan aba related waxa lala xidhiidhin jiray to the pastoralistic communities bulshooyinka beeraleyda sida tii hore ay soo sheegnay ee ahayd basketryga ee ay nidhi it was associated closely associated waxa si dhow loola xidhiidhin jiray saladaha to the agrarian society bulshooyinka beeraleyda tanna leader weegana waxa lala xidhiidhin jiray often badan aba to the pastoralistic communities bulshooyinka xoola dhaqatada like sida woodwork bay nidhi sida farsamadii aan soo sheegnay ee alwaaxa leader is had been a babalar industrial features mask waxa uu ahaa sifo warshadeed oo caan ka ah bulshooyin fara badan oo qaaradda afrika ka mid a there was waxaa jirtay need baahi loo qabo for a leader clothes dharmaasa sandal hadday noqoto kaba sandala bags shandado kuwaasi oo ka imanaya from the skin and hides hargaha iyo saamaha xoolaha and it is often badan aba related waxa lala xidhiidhin jiray to the pastoralist communities bulshooyinka beeraleyda waa intee in arday su'aalaha u gudbin waxaan soo sheegnay waxaan ka soo hadalnay african indigenous industries waxaan soo qaadanay iron ama iron birti gold bayn soo qaadanay salt bayn soo qaadanay haddana waxaan ka soo hadalnay african handcrafts farsamadii gacanta ee afrikaanka ay lahaayeen waxaan ka soo hadalnay basketry woodwork bayn ka soo hadalnay leader work bayn ka soo hadalnay waxa lagaa doonaya ardayow su'aalaha list tax some of the african indigenous industries qaar ka mid ah warshadihii qadiimka ah ee qaaradda afrika lahaayeen ama dhaladka ee qaaradda afrika meeshan waxaad sheegtaa some qaar ka mid a the central african empires boqortooyooyinkii afrikada dhexe that kuwaasoo awi or attributed to their gross kuwaasoo u hananayay ama ay mas-uuluu ku ahaa
horumarka ay sameeyeen boqortooyinka Central Africa ku yaala to the gold mine macdan qodista xaynidi tax ama sheeg indigenous industries african indigenous industries waxaad sheegtaa Central African Empires boqortooyinka Afrikada dhexe ee jiritaankooda oo aanaynayay dahabka qodista tan iyo intan 10 kan lamid ku kulmi doono waa anigoo magacaygu yahay Qadar Xuseen Faarax waana barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad ka dhageysan jirteen radio Hargeysa kana daawan jirteen TV ga qaranka waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو وروريقي مينو